مهد وهلية ران وها فلنقية أمني استمر كان ورئيس جارة سيئة عدة شبل له أياكه له حالة دامان مقالة مقدسة عاصمة الصومالية مهد يا ورئيس كان كشاعين مركز الكورية براها كنترول كويا العاصمة دا سيدا وكلنا الحوجي إذا مدى أمان كي سامين كويا لتعال شباب استمر كان علاس كلا كل من قرشاه التي من الدولة فدرال الصومالية سيدا وكلا وحاول تمامين على الشباب ينكود بدلين حيرد دو دا إساقو ترمامة إن مركي كوات كاتيني سو قريان قرحي مقدشي هادة بلابين إن أسو دوادان مقالة كدمنا يسو دوقيان وحاو فرينو دير إسراكيش لامها أمنيقاي دولاد دا وحانا وقو باقين كورديان هول قلدو دا إسرا مركان إكو قاران دولايت كعاسمات دا يسيدو كردان كحيب تسيلو غورتاقو إسكو داي كستا أوي سميان الشباب بحاو كوردي وحيت هاي markii uu suurtagali weeyay inay dhulki maraan oo ay gaariga qarxay la soo gudbaan oo ilaaleynti ku badatay korneerki ku batay oo askarti ay ku bateen oo jagbointiyada joogay taas markii uu suurtagali weeyay hadda waxay sameynayaan waxay tahay wixii ay ka gaaraan kaliya inay markan qabtaan oo ah inay dhalka sare ka keenan oo magaaladii ay cabir u soo dhawaadaan mar waliba oo meeshaas laga sii fogaayna ma dhici karto inay hoobiyo magaalada ku soo weeraraan mar waliba oo qaabka ay wax ku wadeen laga bedelo qaab kale iyo taatika cusub ay la imaadaan hadda dawladdu waxay ilaalinaysaa wadooyinka magaalada soo galo iyo meelaha kontrolada saaidka ah ay aad checkpoint iyo u sameeyaan lagu ilaaliyo waxay sameyn karaan waxay taa qorshahaas inay bedelaan ila imaadaan qorshayaal cusub oo ah magaalada inay ka soo galaan dhanka badoo kale in qaabkii hore inta bedelaan ay hubkooda furfuraan magaalada la soo galaan ku dhex rakibtaan ay gudaha magaalada ay ka geystaan dhibaatada intaas ka badan sidoo kale waxa iman karto waxay tahay haddeer markay weerar geystaan oo kale meelaha ay weeraraan markay weerar ku dhaco kale gurmad ayaa imaanayo ciidanka gurmadka way iska soo dhigi karaan halisahaas oo dhan waxa loo baahan yahay inta aysan samayn inay jirto khibrad looga hortago oo qorsho walba ay damacsanayeen looga hortagi karo lamaha ammaankana lagu ammaanayo ee dowladduna ku ammaanan tahay iyo cid walba oo gacan ka geysatay wax walba oo fawdo ah oo magaalada qalalaase ku abuurayo nabaddarada iyo dadka qarxiyada sameynaya ay kaalmaynayaan mar walba oo cadowga gudaha ah oo shacabka dhibaateynayo la xakameeyana amniga bannaanka magaalada waa la sugi karaa hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo talaadadii shan al-shabaab madaafiic ay ku garaaceen degmooyinka warta nabadda iyo waaberi ee gobolka banaadir waxaana dowladda soomaaliya ay shaacisay in hoobiyaashaas uu dhaliyay dhimashadii dhaawac laga soo tuuray qaybo ka mid ah degmada dayniile ee gobolka banaadir